kusoo dhawaada warka galabnimo calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furu daawo wararkii u dambeeyey waa galabnimo arbaca ah qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne farmaajo oo markii ugu horreysay taariikhda jibiyey qodob dastuuri ah islamarkaasina horay uusan u jibin madaxweyne dalka soomaaliya soddonka cisho ee loo qabtay in ra-iisul wasaare uu ku magacaabay ayuu gebi ahaanba ka tilaabsaday madaxweyne farmaajo waa uu ixtiraami waayey miyuu ixtiraamayaa inuu afar sano dheeriya ku darsado ama uu doorasho boobo siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa eedeen culus u jeediyey islamarkaasina indhaha malaayiin soomaaliya kusoo jeediyey islamarkaasina sheegay madaxweyne farmaajo inuu gebi ahaanba ka tilaabsaday qodob aysan ka tilaabsan waayeen madaxdii asiga ka horreysay siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga wadajir ayaa ku eedeeyey madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo inuu jebiyey qodob soo jireen dastuur ah islamarkaasina aada muhiim ugu ahaa dalka qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee facebooka siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa waxa uu ku sheegay in soddonkii maalmood ee madaxweyne farmaajo uu haystay soo magacaabista ra-iisul wasaaraha uu jebiyey gebi ahaanba qodobkaasi oo ahaa mid soo jireen dastuuri ahay oo madaxda ka horreysay ay ku dhaqmayeen islamarkaasina qof walba uu ixtiraami jiray sidoo kale siyaasiga waxa uu sheegay in madaxweyne farmaajo uu soddonkii beri ixtiraami waayey aan laga sugaynin inuu aqbalo doorasho islamarkaasina waqtigeeda ku dhacdo maadaama xilhayntiisa ay gabagabo tahay islamarkaasina aan marnaba laga yaabin inuu aqbalo wax waliba oo doorashadiisa ka hor imaan kara 25-kii bishii lasoo dhaafay ee juulay ayaa xildhibaanada golaha shacabka ay kalsoonida kala laabteen xukuumaddii ra-iisul wasaare xasan cali kheyre waxaana muddo ka badan 30 maalmood dalka uusan lahayn ra-iisul wasaare welina madaxweynaha laga sugayo inuu soo magacaabo islamarkaasina gebi ahaanba qodobadii uu laalay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame siyaasiga ahna musharax dastuurka qodobadiisa kuwo waa qoran yihiin kuwana waa curfi iyo soo jireen tusaale ahaan awood qaybsiga 4.5 ma ahan qodob dastuuri ah oo qoran madaxweyne farmaajo inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay taariikhda ee jibiya soo jireenka dastuuriga ahaa waxay xoojinaysaa dhaqankiisii dastuurku tumashada ahaa waxay kaloo tilmaam ka bixinaysaa ninkii 30 beri ixtiraami waayey in aan laga sugaynin in uu aqbalo in 4 sano ka dhammaatay ninkan aan dastuur ixtiraamaynin maxaa laga aaminayaa in uu dhowro madaxweyne dastuurka ilaali oo magacow ra-iisul wasaare dalka ka bixi kara xilliga kala guurka islamarkaasina ha ku tumanin wixii dad madaxweyneyaashii ka horreeyey ay ku tumanin si kastaba haatee madaxweyne farmaajo ayaa ceeb dhexda kaga fadhiistay islamarkaasina si caadi ah oo gambasho lahayn ayuu ugu tumanayaa qodobo dastuuri ah ay jibin waayeen raggii isaga ka horreeya tusaale ahaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhowrkii ra-iisul wasaare oo isku soo kala bedelay marnaba ma jibin 30-kii cisho ee dastuurka dhinaca kale taliye xijaar taliyaha booliiska soomaaliyeed oo isku dayay inuu sharciyad siiyo dhul laga boobay dad shacaba masaakiin ahay taliyaha ciidamada booliiska soomaaliya cabdi xasan maxamed xijaar ayaa taageero siiyey dhul boob ka socda degmada dayniile halkaasi oo dhul laga boobay dad shacab ahay oo la sheegay in laga dhigay garoon diyaaradeed taliye xijaar oo ka hadlay degmada dayniile oo ay ku casumeen maamulka degmada sida uu taageero u siiyo dhulka ay shacabka ka boobeen ee garoonka laga dhigay ayaa ammaanay tallaabadaasi wuxuuna isku dayay inuu dhiiro geliyo shacabka si ay u adeegsadaan garoonkaasi maadaama ay cabsi amni jirto cabsida amni ayaa salka ku haysa dadka laga boobay dhulkaasi oo ku hanjabay inay awood adeegsan doonaan si ay dhulkooda u soo ceshtaan maadaama ay dowladda wax ka qaban waysay cabashadooda warar aan helayno ayaa sheegaya in dadkaasi shacabka ahi ay haddan uruurinayaan ciidan iyo gawaari tignika ahi oo ay ku difaacayaan dhulkooda waxayna ka digeen inay soo ridi doonaan diyaarad kasta oo garoonka la boobay soo cagadhigata taliye xijaar ayaa qalad weyn ku dhacay markii uu faragashtay arrimahaasi waxaana la rumaysan yahay inay qaldeen maamulka dayniile oo taageero kasta oo sharciyad siin ah u raadinaya dhulka ay boobeen si uu ugu muuqdo mid sharci ahay qaar ka mid ahay dadka dhulka laga boobay oo dhowaan la hadlay idaacadda kulmiya ee magaalada muqdisho ayaa sheegay in dhul ay leeyihiin la burburiyey kadibna laga dhisay garoonkaasi dadweynahaasi cabashada ahi ayaa shaaciyey in dhulkaasi ay dacwadiisu taalo gobolka banaadir iyo maxkamadda dalka balse aan tabashadooda aan weli waxba laga soo qaadin dhinaca kale waxay digniin u direen shirkadaha duulimaadyada kadib markii diyaaraddii ugu horreysay ay jimcihii ku degtay garoonka degmada dayniile iyaga
oo tilmaamay in garoonkaasi uusan ahayn dhul ay leedahay dowladda Soomaaliya balse xoog loogu haysto. Dhinaca kale, madaxweynaha galmudug oo qaabila webdi ka socda dowladda Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay isii hayaha wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowladda federaalka soomaaliya xamse saciid xamse iyo wafdi hogaaminaya oo maanta gaaray caasimada galmudug ee dhusamareeb. Madaxweynaha ayaa warbixin ka siiyey sii hayaha wasaaradda gargaarka dowladda federaalka soomaaliya ee wasiirka wasaaradda gargaarka galmudug cabdiraxmaan makaawe. Madaxweyne qoorqoor ayaa bogaadiyey dadaalka wasaaradda ee arrimaha gargaarka la tacaalida musiibooyinka iyo halis wadareedka. Wafdiga wasiirka gargaarka soomaaliya ayaa waxaa agab loogu talagalay la socoshada isbeddelka cimilada oo horey loogu wareejiyey maamulka puntland jubbaland koonfur galbeed ayaa iminka lagu wareejinayaa maamulka galmudug. Filo Soomaaliya oo wajahayso jahwareer dhanka maamulka ah islamarkaasina madaxweyne Farmaajo ayaa halkaasi culays aad u xooggan uu kaga haystaa islamarkaasina la sheegay in halkaasi kuwaa la rabo. Madaxweyne Farmaajo ayaa iminka waxa uu raadinayaa ninkii lixaad ee maamuli lahaa madaxtooyada kadib markii inta uu xilka hayay shan soo martay. Iminkana kii lixaad uu raadinayo maamul xumo xooggan ayaa ka jirto. Dhanka kale culays ayaa ka saaran siyaasadda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa wajahaysa xasilooni darro dhanka maamulka ah iyadoo madaxweyne Farmaajo saddex sano iyo bar uu joogay madaxtooyada Soomaaliya ay yeelatay shan agaasime iminkana kii lixaad uu raadinayaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu magacaabo agaasimihii lixaad ee ay yeelan doonto madaxtooyada filla Soomaaliya ee lagu arrimiyo dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira agaasime ku-xigeenno badan oo soo maray madaxtooyada filla Soomaaliya kuwaasoo qaarkood ay isku dhawaayeen siyaasad ahaan madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa culayskii abid ugu xooggana saaran yahay islamarkaasina beesha caalamka ayaa canaan xooggan la daba joogto. Sidoo kale waxaa culays uu ka haystaa axmed madoobe iyo dani oo garowa ku shirsan islamarkaasina macquul ay tahay inay xamar soo gaaraan halkaasi oo Donald iyo Mamuut oo dhexdhexaadiyo islamarkaasina ama garoonka magaalada Muqdisho ama gudaha xalane uu ka dhaco heshiiskaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa lagu cadaadinayaa heshiiskii dhusamareeb saddex in gebi ahaanba meesha laga saaro islamarkaasina mid cusub la sameeyo. Haddaba haddii aan kala qaadno waqtiyada agaasimeyaasha soo maray madaxtooyada Soomaaliya, shan agaasime ee madaxtooyada Soomaaliya soo maray Febraayo 2017 ilaa Agoosta iminkada aan ku jurnay 2020 ayaa kala ah kow Dr. Cali Saciid Faqi si ku meel gaar ahi ugu magacaabay agaasimaha madaxtooyada isagoo xilkaasi hayay bilihii Febraayo ilaa Abriil 2017 iminkana waa guddoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed. Ninka labaad Abuukar Cabdi Cusmaan Abuukar Baale ayaa xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada loo magacaabay 22 bisha Maarso 2017. Ninka saddexaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada loo magacaabay 31 May 2017. Qofka afaraad Daktarisa Aamina Saciid Cali 22 Agoosto 2018 ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada filla Soomaaliya. Ninka shanaad oo ah Dr. Nuur Diiriya Fursada waxaa loo magacaabay 15 May 2019 waxaana uu shaqada ka tagay horaanta bishaanu aynu ku jurnay islamarkaasina markay isqabteen madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa xilalka ka wada qaaday agaasimayaasha madaxtooyada marka laga reebo Nuur Diiriya Fursada u dambeeya oo isaga tagay shaqada madaxtooyada kadib markii ay isqabteen madaxweyne Farmaajo sida ay xaqiijiyeen ila xog ogaal ahi. Qaar ka mid ahi howlwadeennada madaxtooyada ayaa warbaahinta u sheegay qaarkood in saddexdii sano ee lasoo dhaafay ay wajaheen dhibaato maamul aad u adag maadaama isbeddelka joogtada ah uu sameeyey agaasimayaasha qaybaha ee madaxtooyada islamarkaasina dhammaanba isku dhex yaacday howlaha agaasimaha ee madaxtooyada. Si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa madaxiisa aad u buuxsamay kadib markii uu meel kasta culays ka saaran yahay islamarkaasina uu dalka uusan joogin ra-iisul wasaare dhinac ka qabtaahi maadaama howlaha ugu badan uu ra-iisul wasaare khayra ka qaban jiray. Hadda iminka madaxweyne Farmaajo madaxiisa waa u buux dhaafay. Ninkii lixaad ayuu raadinayaa madaxweyne Farmaajo sidoo kale waxa uu raadinayaa ra-iisul wasaare u dhammaystira howlihiisa doorashada. Dhinaca kale madaxweyne waare oo shaaciyey ujeedka laga lahaa dilkii ninka boqol jirka ku dhawaa ee la dilay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa si adag uga hadlay dilkii loo geystay Allah u naxariistee marxuum Nuur Macow Siirey oo da'diisa lagu sheegay ku dhawaad 97 jir. Waare ayaa sheegay in ayaan darro weyn ay tahay in aanu qabiil ahaan loo dilo oday da'ahi oo aan galabsan wax dembiya islamarkaasina asigu naftiisu da ahaa oo istaagi kari waayey islamarkaasina da'da ka taba timid.
sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeeddada laga leeyahay dilkaasi ay tahay keliya raadinta xumaan iyo in lasoo cusboonaysiiyo dagaal dhex mara dad walaalo ahay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa sidoo kale amray laamaha ammaanka inay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilkii marxuumka oo maalin ka hor lagu dilay Maaxey oo hoos tagta degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu dambeyntii wuxuu ka digay in dib loo soo cusboonaysiiyo dagaal beeleedii hor leh oo ka dhaca halkaasi. Dhacdadan ayaa waxa ay si weyn u agagax gelisay dadka deegaanka, waxaana si aad ah looga hadalhayaa degmada Warshiiq iyo deegaanada ku hareereysan. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa kusoo laablaabtay dagaal beeleedii u dhexeeya dad walaalo ahi, inkastoo muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladda gobolka ay ahayd mid aad u degan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn ay ku dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab iyo saaxiibada Maraykanka ayaa la sheegay inay duqeyn cirka ahi ku fuliyeen tuulada Cadaadgari ee deegaanka Xabiibiyaal oo ah inta u dhexeysa magaalooyinka Diinsoor iyo Baardheere. Duqeyntaas ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda waxa ay sheegeen in lagu dilay Cabdiqaadir Cusmaan Yarow oo magiciisu afgarashadu ahaa Cabdiqaadir Kumandos. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidanka Danab iyo kuwa Maraykanka ahi waxa ay duqeyn ka fuliyeen deegaano ka mid ahay gobollada dalka, waxaana dowladda iyo Maraykanka ay sheegeen in lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab.